gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maalmo dheeraad ah ku daray waqtigii ay hore ugu qorsheeyeen in ay isku diiwaangeliyaan dadka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka ee ay maalmahanba ka socotay isdiiwaangelinta doorashooyinka soo socda. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Maxamed Riyaraac. Waana kan gudoomiyaha oo sharxaya sababta ku kaliftay in ay kordhiyaan muddadii ay hore u qorsheeyeen. Degmooyinka Salaxley, Balligbadle, Gibiley iyo gobolka Awdal waxaanu hadda joognaa Kaabada Qolqol oo ka tirsan degmada Balligbadle ama gobolka. Sidaa la socotaan maanta waxaa inoo soo xidhmayay 4 casho ee diiwaangelinta loogu talagalay. Hase ahaatee markii uu komishanku arkay culayska xuduudaha ka jira iyo dadka isdiiwaangelinaya oo runtii 4 casho ay ku filan weyday, waxaanu samaynay muddo kordhin ah 3 casho. Sidaa darteed ilaa bisha 5-teeda waxay ka socon doontaa goobo xuduudaha ka mid ah degmo doorashooyinka iyo caasimada oo iminka ah Boorame, caasimada gobolka Awdal, iyo dhammaan degmo doorashooyinka iyo goobo xuduudaha ku yaalla oo laysla gartay maadaama komishanku 4 casho ku jiray sahamin iyo kuurgal. Waxaa soo baxay meelo weli culays badani saaran yahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyay 3 maalmood. Saddexdaa maalmood dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, inay ka faa'iidaystaan. Annagoo u sheegayna inaan kororsima dambi jirin, 3 casho hawshu ay ugu soo gabagaboobayso. Waxaanu ugu baaqaynaa gobollada kalena inay dhammaantood diyaar garoobaan. Diiwaangelintu waa ku soo socotaa, dhammaantood inay diyaar garoobaan. Kordhintanna waxay noqon doontaa meeshii culays laga arko sida xuduudahan oo kale. Dadku inay 4 casho ku talagalaan meeshii laga maarmi waayo, dee way helayaan kordhinta. Laakiin in 4 casho la isku diiwaangeliyo, loo diyaar garoobo, gobol waliba waqtiga loo imanayo waa ogyahay, degmo waliba waa ogtahay. Marka komishanku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan loo diyaar garoobo diiwaangelinta si xidhiidh ah oo aan kala gool ahayn bay insha allah u socon doonta. Dadka degaamadana waxaan u leenahay 3 casho si fiican uga faa'iidaysta. Aad iyo aad baa mahadsantid. Diiwaangelinta wajigii hore oo 4 casho ahaa oo maanta ay gabagabadiisii tahay, ilaaha subxaana wa tacaala wax dhibaataa iyo wax sidaan ka warhayno dhiba ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyay waa ilaahay mahadii. Hawshaas waxay noogu dhammaatay si wanaagsan iyo sidii loo soo qorsheeyay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa runta booliska iyo jirannaarka booliska oo runtii amniga si fiican uga shaqeeyay, meel kastana xil weyn iska saaray. Ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka booliska uga mahadcelinayaa, iyo ballanqaadka komishanku ay inoo sameeyeen inaanay maanta ku ekeynee loonoo sii wadi doono haddaynu nahay meelaha uu tilmaamay komishinaarku, oo ah dhowr meelood, 2 tiimo, midna wareegayo midna loo daynayo degmooyin khaasa. Wixii inaga baaqi garoobay ay la awood waayeen ay yimaadaan, iyagana waxaan leeyahay si fiican ha looga faa'iidaysto oo ha la soo buuxiyo, oo yaan la arkin qof keliyaata oo gobolka Hawd ku abtirsada oo aan isdiiwaan. 19 November waxay ku ekayd 2 December waxaynu ku xigi doonaa goobo kooban oo qof kastu iska diiwaangelin karo, isagoo qoran kara goob alaale goobtii uu degmada ah oo iska diiwaangelinayo.